عينيني وعربينا ملايسيو. ارجع في مكان ارجع في barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha caafimaadka, iyadoo barnaamijkan uu nagala qayb galo Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed isagoo jooga magaalada Nairobi xaafadda Islii xarun uu ka furay ayuu toos barnaamijka inagala qayb galaa. Barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa laba qaybood sida aad hore uga barateen. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxay noqon doontaa mawduuca uu dhakhtarku noo soo diyaariyey, qaybta kalena waxay noqon doontaa taleefannada iyo Facebook-ga dadka nagala socda oo su-aalahooda iyo talooyinkooda aan dhakhtarka u gudbin doono. Aad baa u mahadsantihiin daawadayaal sida aad barnaamijkan ula socotaan toddobaad walba xilligan. barnaamijka waxaan toos idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyaheena magaalada London. anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya. waa tahay waxaynu maanta qaybaha hore ee barnaamijka ku falanqayn doonaa oo uu dhakhtarku noo soo diyaariyey cudurka alsarka ama Soomaalida ay u taqaano gastrikada, dhibaatada uu ku hayo dad badan oo qaarkood weliba la sheegay inay joogaan meelo kala duwan oo caalamka, hadday tahay gudaha Soomaaliya, Afrika, Yurub, meel kasta. Dottore, mar kale soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم عبد الله تبارا آل دي آل بانكو مهد علنا يا وحان كرون مهد علنا يا كانسان تي في شغالي ودعوبان مركز تي جوغان با إيو مدح ليدي وحان لي آل بانكو مهد سنتين فوصدان في عن أدنى سيد رسال وآهان أمد صومالية تلا دفتر آل كسين كرون مركز كدب وحان روا إنا سلامو أمد صومالية مركز تي جوغتر وحان لي يحي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاصة ريك كينيا وعبر الوقت الحاضر للجوغو أيا السلام عليكم وعبر الدكتور وما سنتا يا ملك وكسلام لنا وحان جعلنا المانتا عدو كان أرسل كعما قاستري كلا يا سومالية وطبانو بالبغن أيا لبعته مقوحيا قاركود داوي قاتين هدنا ولي عذركي ولبايا بركا عذر كان سدي سبب محوكوي ماذا muxuu ku dhashaa, saameyntiisu intee la'eg tahay, ma la daaweyn karaa? Waxaan rabnaa si guud marka hore inaad noogu sharaxdo waxa uu yahay cudurkan. Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa tii wiigii hore aan ka hadlaynay caloosha ismaheeda iyo siba meesha ka bilaabato iyo meesha ku dhammaato iyo adduunkii. Waa tan wiigii hore aan si fiican u sheegnay, weliba aan u sheegnay inaan mataqaanaa tubada caloosha la geliyo oo lagu dhaadhiciyo laftigeeda inaan halkaa ku sameyno aan ku hayno tubada laftigeed. marka markaas kadib su-aasha markaan dib ugu soo noqdo, horta alsar qof walbaaba iska socdo uu kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay alsar baa laygu sheegay, gastrit baa laygu sheegay, waxaasu iska qofka iska sheegaya dawaa laygu siiyey. marka micnaheeda horta waa maxay gastritka, waa maxay alsarka, waa maxay mataqaanaa gaaska la sheegayo? qof walba gaas baa laga helay ku dhacaya. aniga ummadda soomaaliyeed inay si fiican utaqaano umaleyn maayo. marka abaar nidaara horta alsarka waxaa la yidhaahdo iyo gastritiska waxaa la yidhaahdo waxaa keliya lagu garan karaa tubada markii lagu geliyo ayaa la sheegi karaa, wax kale lagu ogaan karo male. bas dhakhtarkii uu iska shakiyo
وادعي كرتاه هذه أتريه ذا حرون قاسي هاي علاش إنه الشك خبو ويريه ذا أوكي قاسريد بهاي وحاب أنصر بعد أدعي كرتاه لكن وحاب بقول كي وبقول لو شيء كره تبغى عزمر كي لقليه بس أي لو شيء كره ورتا أنصر كي إنه جلو قاسريد سكن إنه جلو سيدي بعو كلا كرتاه تبغى غف كان مر كي لقليه ورتا وحاله فير معايا معركة منتظر ماشى صوم مرتلو يقانو الصفا قسم markii la soo socdo oo la yimaado hoos loo soo dego waxa iimaanaya esophageal gastral wax liraado meesha isugu xirta cuntada meesha soo marta iyo caloosha weli furay leedahay oo markasta furmeysa ay xirmeysa ay furmeysa ay xirmeysa markastaaba hadii cuntada markaad cunayso aad laqdo hoos markuu u dego caloosha ku dhaco way xirmeysa meesha marka meeshaas esophageal gastral markii aad hoos u degto ayaad arkaysaa horta hore horta cunta mareynka la fiirinayaa waxaa jira wax la yidhaahdo esophagitis inuu meeshaas infection jiro oo caloosha ka xoogaa ka yaroo gubatay laabjax badan ayaa gubashadaasna keenaysa marka hoos loo dego caloosha way gaduudan tahay gaduud bay noqonaysaa waa gastritiska la sheega alsarka marka la sheegana waa nabar buu leeyahay nabarkaas oo dhiig keeni kara oo dhiig unqaac imaan kara marka nabarkaas waa khatar haddii dhiiga unqaacisa aad saddex jeer afar jeer aa unqaacdo noloshadaadi baaba cariiri ku jirta oo khatar baad gelaysaa oo waa dhibaato xoog badan bay leedahay intii heerkaas aan la gaarin ayaa fiican horta in layska daaweeyo marka su-aashaa markaa aan usoo noqda maxaa keena dhibkaas dhibkaas waxaa keenaya abaad nagaara weliba soomaalida stresskoodaa badan weliba yurub hadday joogaan ay u badan yihiin inkastoo kuwa meesha jooga ayna waxba ka yareen haddana waxaa keenaya cuntadan hal mar inta la cuno la buuxinaya caloosha oo dhibaato ku keenaysa caloosha lafteeda dhibaataynaysa oo maaragtay hal mar inta cunta si aad la cuno oo markii dambena aan la socon karin oo la dhaqaaqi karino sariirta hore inaad kafuusha aad rabto kaas waa keenaya waxaa kaloo keenaya cuntadan aan reegolka loo cunaynin waqti kastaaba si maaragtay joogta aan loo qaadanayn quraac iyo qada iyo casho ay mar quraac inta la iska qaato haddana maalinkaasoo waxba la cunin haddana cashada wax in la qabto oo haddana weliba waqti dambe habeenkii inta cunto badan la cuno oo lagu seexdo kuwaas ayaa ugu daran waxaa caloosha nabreeya horta runtii waxaa kaloo jira cuntooyin dibadaha lagu gado weliba london waa tii wiiki hore aan ka sheekeynay take awayga loo yaqaano oo laftigooda cuntooyinkaas oo keena h pylori bacteria waxa la yidhaahdo iyo camino bacteria oo saxarada iyo dhiigga lagu arki karo iyo waxaa kaloo lagu arki karaa afuufis maaragtay inta la afuufo meel la afuufo ayaa la arki karaa waxaa ugu fiican markii h pyloriga bacteriga iyo inta la fiiriya loo baahan yahay waxaa ugu fiican tubada haddii lagu geliyo lasoo qaado dhacaan ayaa ugu wanaagsan taas markii laga baxo waxa keliyo ka haddana wanaagsan in laga la fiiriyo saxarada iyo dhiigga markaas ka bacdi kan la afuufo laakiin dadka sa u badan yihiin kan la afuufaa lagu afuufaa waad qabtaa baa la yidhaahdaa daawadiisaa la siiya waa laga fiican yahay saxarada iyo dhiigga ayaa ka fiican haddii lagu arko markaas kadib haddii la ogaado cudurkaaga inuu badan yahay ayaa tubada lagu dalbi karaa maxaa dhacay kharashkiisa ayaan xoogaa iska badan laba boqol oo dollara lagu sameeya halkaan annaga yurub kun dollara ku sameynaynin halkii mar oo aan gelinno laakiin halkaan laba boqol oo dollar baa lagu sameeyaa laba boqolna haddii qof kasta macayo waa tahay doctore aad iyo aad baa umahadsan tahay sida fiican aad noogu sharaxday dhibaatada cudurkaas doctore daawooyin badan ayaa loo qaataa cudurkan gastrika ama alsarka dadka qaar waxay qaataan oo dhakhaatiirtu usoo qadaan daawooyin subaxdii hore la cunaayo oo ilaa laba bilood beeraha soconaaya qaar waxay qaataan daawooyin joogto ah marka daawooyinkaas maxay faa'iidaha uu leeyihiin sideese ugu fiican in loo qaato aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale marka waxaan kuleeyahay horta daawooyinka laftigood ayaa waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo daawa waxaan ku dhihi karaa haddii ay dawo adiga adan u baahneyd aad qaadato way ku sumaynaysaa oo dhibaatay kuu keenaysaa haddii dawadaas adiga aad u baahan tahayna wax kaaga wanaagsan malaha markii la yidhaahdo daawada haddii lagaa helo h pylori bacteria laftigiisa waxaa jira laba nuuc baa loo daaweeyaa hadduu badan yahay uu aad u badan yahay igaraal noqo
waxaan la siinayaa saddex daawo haddii uu aada u badan yahay afar daawo la siinayaa saddex antibiyotika iyo mid gaaska quadris waa la yihahdaa haddii uu cudurka aada u badnayna saddex baa la siinayaa oo tree baa la yihahdaa tree therapy treatment tree baa la yihahdaa saddex daawo laba antibiyotika iyo mid gaaska intaas markii lagu siiyo toban maalmood adiyo todoba cisho ilaa toban maalmood markii lagu siiyo ayaa waxaa la rabaa lix week ilaa saddex bilood daawada gaaska in la cuno laakiin maaha dawma cadad ma xisaab oo iska cun taasu waa laga fiican yahay daawada ha iska badinin dhib bay keenaysaa dhibka ay keenaysa waxaa ka mid ah weliba daawooyinka qaarkood buro way caloosha ka samaynaysaa daawooyinka qaarkood oo gaaska loo qaata soomaalidii oo dhan waxay ku leedahay gaas baan qabaa gaasan qaadanaya daawada la yidhahdo nexiumka wuxuu keenayaa caloosha inuu buro ka dhaliyo haddii kaa badato sanad laba sano haddaa qaadatid dhibaata kaaga imaanaysa marka markii hore lama ogan jirin daawada ugu fiican waaye laakiin haddii saddex bilood ka badan ay qaadato dhib bay keenaya marka waxaa loo baahan yahay in laga dego daawooyinkaasoo camal inaan la qaadan laiska bedelo daawooyinka in mataqaana waxaa jira mid la yihahdo pariet mid waxaa jira pantobrasol la yihahdo kuwaas in lagu bedelo ayaa ka fiican waataa editoria waa mahadsan tahay daawadayaal mar dhow waxaan gudagali doonaa telefoonada waxaan ku soo qori doonaa shaashadda adigoo telefoonka naga soo wici doona dadka facebooka nagala socdana haddii ay suurtagal u tahay iyaguna telefoonka way naga soo wici karaan waxay sidoo kale naga soo su-aalo naga soo weydiin karaan facebooka oo markanba aan idiin furnay oo su-aalihiina iyo aada noogu soo qori kartaan haddaba intaynaan u gudbin telefoonada iyo su-aalaha dadka waxaan jeclahay bal dhakhtarka inaan su-aal kale weydiiyo doctore qalliin ma lagu daweyn karaa cudurkan gastrikada aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa nidaara su-aashaan waa su-aal aada iyo aada u fiican qalliin boqolkiiba sagaashan iyo shan percent looma baahna waxaa lagu daaweyn karaa haddii tubadaas la geliyo oo la ogaado cudurka daawo waa la siin karaa flaboyin maaragtay infusion la yihahdo flaboyinkaas haddii la siiyo boqolkiiba boqol ayuu ka degayaa laakiin waxaa jira mar aan laga fursanin qalitaanka oo lamaga maarmaan ah waa markii alsarka nabarka furmo oo dhiig badan uu soo daadiyo oo la celin waayey markaas operation waa in la sameeyaa marka operationkaas haddii la sameeyo waxay naqanaysaa caloosha nus in la jaro kulligeedba in la jaro maxaa dhahay dee caloosha waxaa ku jira xidid aada iyo aada muhiim u ah oo wadnaha ku xidhan xididkaas hadduu dilaac bilaabo dhiig gaduudan baa baxaya waa dhiig bax baa kugu dhacaya oo aada soo hulqaacaysaa waa khatar marka haddii ay taasu kugu dhacdo adiga laftigaabaaba khatar gelaysaa markaas haddaad khatar aada u dhowdahay operation unbaa loogu bixi karaa wax kale looguma bixi karo marka saa daraaddeed operationka laakiin maahan qasab boqolkiiba shan percent ayaa ku dhici karta in operationkaas ay galaan laakiin sagaashan iyo shan percent ma loo baahna haddii africa aad joogtida khatar u tahay in operation lagu geliyo waata editore aada u mahadsan tahay waxaan galaynaa markan su-aalihii facebooka aan marka hore ku hormarayno daawadayaal intii telefoonka awoodi kartana wayna soo wici karaan iyaguna telefoonada waa diyaar si ay barnaamijka ugala qayb galaan balse waxaan jeclahay su-aalaha ugu horeeya dadka facebooka oo aada u fara badan inaan bal siiyo su-aasha ugu horeysa farxiyo waxay naga soo wacaysaa magaalada muqdisho waxay leedahay anigu waxaan rabaa inaan su-aal aan ahayn midda laga hadlaayo weydiiyo dhakhtarka doctore dhakhtar turki ah oo jooga muqdisho ayaan u tegay wuxuu ii sheegay in layga saaraayo beeryarada marka uuna ii sheegay in si fudud hadda loo saari karo qalliinkaasna uu waqti yar qaadanayo marka weligood baan qabaa weligay la ima qalin waxaan rabaa dhakhtarka inuu fikrad iga siiyo sida loo sameeyo qalliinkaas fudud uu dhakhtarka sheegayo aye doctore farxiyo muqdisho joogtaa aye farxiyo waxay leedahay fiix ma fiix bay leedahay maya waxay tiri dhakhtaran u tegay beeryarada aa lagaa saa xameetida xameetida lagaa saarayaa lii dhahay marka xameetidana qalliinkeedu waa fudud yahay uu dhakhtarka ay dhahay turkiga
marka weligeena qalliin ma gelin waxaan rabaa bal sida fudud uu sheegayo inay sax tahay inuu dhakhtarka ii sharaxo. aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhaas su-aasha ayna weydiinayso reer muqdishona waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka cabdiqaadirow waxaan aniga dhihi karaa horta operationka iska gal maahee maxaa keenay operation in lagu geliyo. marka hadda waa u faahfaahinayaa operation waxaa la geli karaa keliya haddii xamiitada dhagxaan ay ku jiraan. dhagxaantaas keliya ma ahee haddii xanuun ay ku qabtid oo badan oo habeen walba kusoo kacsi kicinaya oo maalin walba ku dhibaya oo aadan waxba ka cuni karin oo xanuunkaas mataqaana maskaxda uunka baxaya u qabsanaya haddii xanuunkaagu badan yahay ayaa operation la gelaya. operationkiisana waa fudud yahay haddii nin aqoontiis la uu jiro dabcan waa fudud yahay wax saa u dhib badan maaha, laakiin waxay ku xiran tahay qaalitaan keliya maahe dhibaata hadday kugu hayso. haddayna dhibaato kugu haynin dhagxaanta meeshada lagu dhaafaya loo tegi maayo maxaa dhacay dhe dhagxaanta waxay keeni karaan xanuunka aan kuu sheegaayo iyo beerkaaga ayay wax gaarsiin karaan xamiitada markay dhagxaanta ay ka badato. haddii ay taasu jirin qalitaan uma baahnid inaad geshid, laakiin haddii ay taasu jirto xanuunkaas badan haddaa qabtid qalitaanku waa fudud yahay nin aqoontislaaduu yahay waa la samayn karaa. waatahay doctora waa mahadsan tahay. su-aasha labaad waxaan kasoo qaadanaynaa London. xasan xuseen wuxuu joogaa London, wuxuu leeyahay doctore muddooyinkan ilaa 3 bilood oo ugu dambeysay waxaan isku arkay dhidid joogta ah oo mar walba waan dhididayaa, laga soo bilaabo markii qabowga uu baxayay ilaa hadda oo caadi kulaylaha lagu jiro. marka dhididkaas ma lahaan jirin weligay, marka wax dhibaataa miyaa ka dambeeya dhididkan oo mar walba iga socda? aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan laftigiisa su-aasha una weydinayo, aad ba u mahadsan yahay. waxaan kaloo rabaa reer London meel kasta ay joogaan inaan salaamo. haddii mar aad isku aragtid dhidid badan oo soconaya, 3 cudur baa la raadinayaa. 3daas cudur marka ugu horeyso sokorta inuu iska fiiriyo, inuu sokor jirkiisa ay ku jirto ay ku badan tahay ama ay ku yar tahay. marka labaad waxaa la fiirinayaa dhuunta mataqaana waxa layihahda tyroid inuu problemkiisa uu qabo laftigiisa dhidid buu keenaa. kan 3aad waa keliya hadday infection jiraan laftigooda dhidid baa yimaada, xanuun intaadan dareemin, dhidid badan iyo kuleel badan iyo mataqaana oo mar kasta ka daadanayo. 3daas meel ayaa laga fiirinaya, tyroidka, sokorta iyo keliyaha inuu iska fiiriyo. waatahay aada u mahadsan yahay. waxaan markan deerow jaamac ayaa su-aal noo soo qoray. deerow jaamac wuxuu yidhi waxaan joogaa magaalada waddanka Holland ayaan joogaa, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo. doctore hadda ka hor ayaa waxaa igu dhacay cudurka TB-da intii aan joogay Soomaaliya, waa la iga daaweeyey, daawooyin fiican ayaan qaatay xilligaas. muddo 5 ayaa hadda ku noolahay waddanka Holland oo qaxooti ku ahay. haddana mar kale ayaa dhakhtarka wuxuu ii sheegay in layga helay cudurkaas. doctore cudurkaas ma cudur mar walba soo noqonayaa mise waa cudur hal mar qofka hadduu iska daaweeyo aan soo noqonaynin? deerow ayaa la yidhaahday. khayrow aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. waxaan kaloo salaamayaa ma aragtay reer Holland meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. khayrow waxa waaye cudurkaa tiibishada markuu ku dhacay, horta tiibishada waxaa jira kala nooc, mid dhuunta gala, mid sababka gala, mid lafaha gala, mid caloosha gala ayaa jira tiibishada. tiibishadana waxaa la rabaa haddii kow laga helo si fiican in lagaaga daaweeyo oo laga ciribtiro, marka waxaa barbar qaadanaysa hab sanad iyo bar 2 sano. marka khayro wuxuu u eg yahay daawadii fiicnaad aan soo qaatay ma jirkiisa kama dhammaanin, asoo jirkiisa una ka dhammaanin ayuu dhulka ka tegay oo meeshaas aaday. marka hadda wixii way kusoo dhaqdeen, marka hadda waxa waaye daawadeed aad bay u dhibtoonaysaa,
sida loo daaweeye hadda wax badan waa in la geliyaa, xog waa in laga saaraa. Maxaa dhacayde intii cudur markii hore cudurka sidiisa laga baabi'in karay haddii dawada uu wadsan lahaa, wadan lahaa, uu dhamaysan lahaa, waqtigeeda uu qaadan lahaa. Markii hal sano uu qaatay ka baxday in la baaro, haddii wixii ay ka baxeenna alxamdulilah, haddayna ka bixinna rabbilcaalamiin in dawada loo kordhiyo, lix bilood kale loogu daro, haddana la fiiriyo wixii jirkiisa markay ka dhamaadeen uu dhameeyey. Laakiin asoon cudurkii jirkiisa ka dhammaanin ayuu dhulka ka tegey oo meeshaas tegey. Marka hadda haddana uu isku dayay inuu isfiiriyo shan sano ka baxay. Marka waxa waaye hadda meel fiican uu joogaa, kolley kolleyba si fiicanna way ku xidhibtirayaan, geystana way gelinayaan oo dadna uu soo dhawaan maayo. Waa mahadsan tahay. Telefoonada ayaan markan haddana u gudbaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Awalaal, codkaa kor u qaad, magacaaga iyo meeshaad joogta. Walaal, codkaa kor u qaad, waxaan joogaa New York. Ya, magaca Umariyan baa la yidhahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa New York. Xaggee joogtaa New York? Ha, hayo walaal. Walaal, lafturku waxaa la idiin lahaa in badan baan xanuunkaas oo kale lahaa dadkana ku lalaabanayay kadib walaal wixii dawooyinkii tubadaasi isticmaaleen xanuunkiilaga sidii lagu sii qabaa. Waxaana moodaa saxarada meeshay ka imaanayso inay tahay meel aada ugu cidhiiri ah isu yaraanaysaan u maleeyaa. Cudurka ka adeysid midka gastri kada miya alsarka? Waxaan ka hadlayaa gastriga. Haye, marka waxaad tii muddo yahay ilaa laba sano? Adiga ugu yaraan tiraa laba sano ramadaan la xanuunsanay. Haye, hadda dhibaatada ugu badan uu kugu hayo maxaa ka mid ah? Dhibka ugu badan ugu haya waxa waa calooshooda. Waxaan u maleeyaa mar kasta inay caloosha fuur i tahay oo caloosha kubad camal iyo taa. Oo dhibku waa qof dibirsan camal aa tahay? Mar walba qof dibirsan ahay. Waxaan ku dhaa intay aan cunaana si fiican caloosha ma iimaayo marka waxaa rabtaa inaa ogaato dhibaatada caloosha ka jirta iyo cudurkan alsarka inay xiriir leeyihiin iyo in kale miya? Inaad dibiladaasiyo inay gastrig inay tahay, midda kale caloosha markaa saxaarada camalna inay si fiican amasoobaxayso marka inaa isku dhiriyiin kale inaa waayo. Haye Maryan, aada umaadsan tahay. Doctore Maryan waxay joogtaa New York. Maraykanka waxay leedahay ilaa muddo laba sano meelahaas gastrig ayaan qabaa cudurka alsarka. Dhibaatada igu badan oo haysa caloosheeda mar walba way dibinaysaa, way taagan tahay. Dhibaatadaas marka caloosha haysata iyo cudurkan alsarka xiriir maa ka dhexeeya mise dhibaato kalaa jirta? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhan reer New Yorkna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka gabadhaan waxa waaye horta dhibaatada haysa wallaahi waa wax aada u fudud, haddana ku culus sidaan hadda dareemahay. Cudurkan waa fudud yahayo waxaa laga yaabaa H. pylori bakteriga aan sheegay inuu ku jiro wax 10 maalmood haddii la daweeyo jirkeeda uu ka bixi lahaa waaye hadduu alla idmo. Marka hadda waxaan tala ku siinayaa gabadhaan, dawo hadday qaadato dawadeeda ha waddo, laakiin ha iska ilaaliso maaragtay macaanka, cuntada macaanka ha iska ilaaliso, bariiska iyo baastada iyo mataqaana ha yarayso, cunta shiilan oo subag leh iyo saliid leh, cuntada shiilanna ha iska ilaaliso. Hadday taas samayso wuu ka degayaa. Maxaa dhacayde New York anay moogi daawadooda say tahay waxaa la rabaa adi iyadoo kale in la siiyo daawada la yihaahdo pantoprazole ama nexiumka, in la siiyo MCP wax la yihaahdo caloosha xoogaa dejinaysa oo dibirada bi'inaysa, iyo daawooyinkan loo baahan yahay haddii H. pylori jiro mataqaana in la siiyo. Waa tahay editor, waa mahadsan tahay. Telefoonka ayaan markale u gudbayaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal? Magacaygu Farxiyaale Daawo. Waxaad ka hadlayaa South Africa. Farxiyaa South Africa. Hayo walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka? Walaalo, dhakhtarka muddo badan aan ka raadinayo mahadsantihiin adii iyo dhakhtarka wanagaara. Dhakhtarka waxaa weydiinayaa miya waxay xanuunaa feeraha ay xanuunaayo iyo lafaha muddo badan ay xanuunaayeen. Cunwaa dhala wiila dhalaada wiilka lasari xoogaa jira xanuunkaas markaas ugu bilowday ilaa haddana wuu ihaayaa. Marka dhakhaatiir badanaa u tagay dhiigigaa layga qaaday,
ويجي مرك ايرون كي اللون واي ما هو بحد عن ايرون كذا لو ايرون كلون واي الاتش بي جي ده مرك هراء وفي هناك بعد مرك هذا لك بعد دي بحاي مالي سجالة ومقوي مرك عدنا اما انت في حريق شغا انو ايرون كي برت العسن تاي عدنا بيجا ليك عربير كي حتى ماشي او لو طلق لي 50 او حريق 70 واي هاي واحد دعايل عبد الطالب دمبلتي دكتور دولدا دولدا وطن كان وكري ما كنت قلنا تباي كنت جريان علاش اذا في ريال ما كل هذا علاش وحا كجري سامبل او ادميرا ادي كسبان سيلي ما كنت حاسه هو دكتورك ولا فرحنا لما هرنا كان ليس مد كوبات وحا قحدي فيرها لغايا وح كستنا ولا غباري ولي ولي حنونايان فيرها مركا حدينا عاو كوحانونا مثل لبدا دينا عبو كوحانونا يا لبدا دينا عوا وضغرك ايه لبدا دينا عوا وضغرك ايه وحانونا بس مركا واقف يعني ليجي ولا لا قاعد وحونا اللي بقو الشيئين لكن ولي فيرها من نبرا كوكو تاد ما هي مثل وعدينا عمرو البردكان ما هي سيوا ايه ما هو اسكا حانونا يعني نفسائل وحانونا يعني ايه لبدا دينا وقتها يتاس واقف يعني مدى لبدا واحد عضي ايرون كيغا لو واي اندي عمر دوغا لي وادي بحي عروشة مالا فرن مالير محالو بير عروشة مركة فعبتي حد وغضن بنتي تباي جليل مركة مرهو بيدا عيان ايرون كيغا بعتل مكة يدهان تبا عبلي جلي عروش عروش مكي لجلي سوى بعدين ايرين مالا عبدي العسن او دي بحث بيريسو ساسو او ايرون كيغا لو ويا مرهو بيدا عيان فرعيه عرفتها هذه مهمة طايا دا كجر كنت تلفوك كجر دختر كان بالعود بنا يا دكتور فرعيه وحيلا يعني مركو رفيرا وعلى جاعيا ويحنوها يا وحنا باللي بوشيين هذا دون عنق وادلي حدنا ايرون كي وعيري هالي لي هاي طوبة لي قليي مركي دبو وحييش يعني عروش مركب العيني دي العصنت هاي ودباتنا ما يشكا سعطو بكا بروبلمي اساس سوق الدرن محل طلع وسيم اي سوداء في الرشوه قبل ان عادي ادنا نقول ما هي وحي شيغنيسو وحقا وحو كسودا علوش وكسودا محل عيني وحان فيراي حنونا اي لهداي وحا وهي ميش انت مرينكا اي كسودا يا هلكاس ودبو حنون او ادي مركز تاغين او معرفت واحد دب غدال لغسو لغسو كلناي او كلنا قنيسا علوش وحان عيا marka digaas oo baxayna alsharka aan ka hadlayno inuu jiro ayaa dhici karta marka waxa way safuuday dawladda dadka ay aanu xumaayay waxay u baahan tahay baaritaan yar in la geliyo ka bacadi daaweyn fiican la siiyo markaas ka dib falebooyin in la siiyo ma wa ka baxayaa waxaan la wax maareeyay 10 maalmood ayna ku qaadanayna adda daaweeyada reer South Africa waa salaamaya waata farxiyo ay maxaa kale weydiin aan dadka walaala waa ku wareeray muddo badan ayaa aad iyo aad u xanuun saraa walaal oo labada dhinaca feera xataa cabda gudaha soo gudeen ba lagu hiyay xanuun ah labada lugood daqaybta hoose iyo gacmaha meesha markii oo lafta dheer ah nool xanuun ah la saale aray aan ka cabanay ka daayna musaasib ilay marka muddo badan aad ugu xanuun ku jir dhotor marka ma jira dhiig aad u tilmaami karto ama scan aad isleedahay waa lagu saarayaa oo lagu ogaan karo dhibaatada haysata scan horta runtii scanka iyo waxaan maaragtay CT scan iyo ma u baahna gabadhaan gabadhaan waxay u baahan tahay dhiigga maaragtay caloosha iyo beerka in laga fiiriyo iyo kelyaha dhiiggaas haddii la fiiriyo waxaa la ogaanayaa caloosheeda inay dhibaato qabto iyo beerka inuu dhibaato qabo hadii hashbaylooyin ka bilo bakteriya la fiiriyo oo saxaradana laga baaro daawada waa la helayaa ayada emailkeega qaaday soo baarto haysto dirta ana daawada uu qorayo meeshaas ay ku qaadan kartaa hadii rabto hadii kalena Nairobi ee bel ma hadaba dad South Africa kii waa jooga waa taa dhotor oo ma sanka ee farxiyo dhotorka si gaar ah ayaad u leeyahay kartaa telefoonkiisa meesha uu ku qorayay waa fiiskiisa ayaad kala xiriiri kartaa markii dhiigankay waxaa soo qaado si tawooyinka oo ku siisiyo hadda kadib waa la xiriiri kartaa waa maadsantaa walaal waxay leeyahay kantofaas faro sadanka waa furantahay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi horena waxa uu uga shaqeyn jiray wadankan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo
هذا اسبتال وين أيو إسلي كفري مرك هذا إسلي هذه كرتنا كوصي فيها إنك استوى سو أفريقيا وقت بيوك هو قاعدنا يشوف هذه تلوين كأيو حرير كأ تلفون ككلاسي ودي كرتنا تلفون كيس عيات كأي حرير كرتا وما سنت فرحية نيو هذه هذا ما سنت غير كان دلعة سيها يو وانا يارو بليس وقدر سلا هالمر وقبر يا هاي عنو بيا كوي لحن سي عنو بيا لحن سن بوس كم تلا وس كم تلا وس كم تلا على شو على قباري حتى ما عنده إذا حتى راجع صار مكسري على صار وعلي نسم بابا إنفكشن كوا عربان يكون دران ورانا على لكن إلا حد متوقع سكوا راح كنا بقية وقت ما سنت سؤال شيء ما هو قد بنا انكستو قد بنا عرفتنا سينا رملا لكن وما سنت أي سحوا كان لا أعرف سبحان الله سبحان الله هذه أبنى رحمه والله بالله فرعي ويقول أختي هذه أبنى رحمه عندما أسلفتي سوى الله سفوض الله داوي كرا الماء هو عادي المنطقنا هذه وإنفكشنا دخار كوضة أمقره وأي كينان معركة منطقة إنه دخالني وأي حولا يردق معايا معركة أمتي إنت نخالني جل معايا ودى أبدادي واجرة كاسولتين ويقول هاي بساط أفريقو عنو مليئة دخاتر في عميني جوكتين من كان ونوم باية استحارة اللي فيني كلية استحارة اللي فيني والأولاد براحوا وقوموا بدون أحوين قادايا وحواية إنفكشن لذلك الكولال يقول لذلك بسويدو موناس أي بقولوزا كل كاسا هاي تريدس نواب السيد والله لكن هاد ما وحما هاي فرحية هفير سبب الله دين أكتر هذه هو خلماء ودوين كرأيني الله وأنت الدكتور هذا ما سنتهي فرحية أنا أدي هذا ما سنتهي مركب حاوجت بيا أنتي فيسبوك إذا أنا ضد بسؤاله نصو قرأي أنت عن تلفونه وأكون مشغول سنين لول حسن وحاي جوكتا مجالدة هرجيسة لول بعضها وحلا الدكتور وكفر حسن عي إن أنا اخترت سؤال ويديو عمر جربا إلى حنوسن أو ترى لحبلو وحلال هاي دكتور كايا كورن نغ نغضي ما كيد دبر وحيش يعني في راح ينو نور كقبو كنيميال لو ترى جايدات كقاطع عمر كتي بيدا يا وصوقي كنيميال شو قاطي هذنا استيل قنبري يوحي ويسون غنايا محاو عن عروتن ما المايو إن يوم واحد بعتا جوب كارين إن نبرر رأسي كسر بحاية هذه هذا رغم هذا علنا يا قبرنا من إسعي جوكتا صومالي ذا تكين عدرنا وعليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله هو عجيب واني لعب لو جيرا ونبقى سايستوى وحا آدي أدو خفيف سن أو أن لفهمي كريم واجران المامر كيريين إني مرمر متغانا قرو إنتو قرو أما عذر قالوا أما مركي إيوح عدايان يكو سحضان وصممك كقارا لكن نظر هذه تاسوكو معغانو لكن وحدعي كرواي ملشي كرواتاسو حق إلهي متغانا إلهي حقي زيك سعبتا لكن حديد دويدي اللي سيئ ونقو في عنان حقوك حينين دويداس تختار كالي راتسو ومتغانا فيريا لقيا مكاسي نوك في عيان ننكي غوري إنو عذر كيسك قالا كرو ما كان والله لكن دكتور كي هري إنه الحية هاي ما حوما لكن عذرك ما جارين سيفي عنو مورا جارين داودي عندي أقول لكم بوكسين أما أصلا كنا قاعدة داودي بكم بوكسين إنه داود كابدلو حتي كلا ننكر أطف ودو في عنا أتكشى إن شاء الله أتى طور فيسبوك وقفكم كنت بياسين إن فاطمة أويس جيلاني وحاي جوكتا دجمرة حمر جتب مقالة مقدشو وحيلها الدكتور وحانا يستعونوا غير وغلصة نجلو وحانا تخاطيرتا طول كده حمر جوكتا إيشاقين إن أوقبو عذر كسكرت آد أيا أولي أبني المير وسكر لغا سوشيغي
aniga sokor ma qabo aabihiisna sokor ma qabo arrintaas maxay ku dhacday? aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaas reer muqdishona meel kasta ay joogaan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. waa jirtaa, waa ka xumahay laftigeeda, waa jirtaa cudurkaas qasab ma aha inuu aabaha ama hooyada ay leedahay. waxaa dhici karta waxaa layidhaha noy mutantal ilaa noy mutational dhaha mataqaanaa waxa ganaca ama pancreaska loo yaqaan ayaa cunugan infectionka galay, marka insulinkii baa ka haray. type 1 baa layidhahdaa ninkan sonkorta ku dhacday. erbada in laga siiyo ayay noqonaysaa abadiyan, laakiin yurub waxaa jira tuu bahal ma aragti makiina in la geliyo caloosha oo u shubaysa insulinka caadi loogu noolaan karaa ayaa jirta, ma loo baahna markasta cirbada in laysduulo. laakiin haddii uu joogo xamar waxay noqonaysaa inuu markastaaba cirbad la siiyo. cunugaas cudurkaas waa jiraa qasab maaha aabaha ama hooyada inay qabaan. waa taa maasantaha telefoonka ayaa sida qofka ugu dambeeya bal siinaynaa fursadan. alo alo walaal iska gaari t v telefoonka nagala soo. iyo hanow hanow halo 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 waa ku maqlaaya si fiican. waxa walaalo waxaan rabay inaan su-aal dhakhtar ka weydiiyo. walaal su-aasha ka hor magacaaga iyo meeshaad joogtay. walaal magacaygu waxaa layidhaa xasan cabdullaahi maxamed. xasan xagee joogtaa? walaal waxaan joogaa muqdisho. muqdisho hay walaal codkaa kor u qaad marka ayo qofka ugu dambeeya tahay maxaadwalaal waxaan rabaa waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo maadaama dhakhtar buu u yahay. waxaan isku arkay sanfadis ama calaamado ayaan isku arkay oo jirkeeda ah. calaamadaha marka wax oo injuris ah ama wax dhaxala ma ahan, waa wax kulleytaan umaleynaya markaan fiiriyey oo aan google gareeyey oo aan si walba u fiiriyey, waxaa ii soo baxday inuu yahay odol la yihaahdo acromegaly. acromegaly maanaha waxaa lagu gartaa qofka acromegaly gacmihiisa ay waaweynaadaan, dhuguhiisa ay waaweynaadaan. waxaa kaloo sababa in macnaha grokormoka ayaa qofkaas ku badan. qofka waxaa kaloo ku badan inuu hiis badan uu qabo, madaxa uu xanuunayo, xabadkana mar uu xanuunayo. marka cudurradaas ayaa kami marka dhaktarka waxaa rabaa inaa weydiiyo waxyaabaha sababaya cudurkan inuu keeno ma wax injirinya ma wax macnaha isotosiska acromegaliga ma grokormonka badiya tijuwaritiga ama waxa la yihaahdo iso tijuwarti galaamiga miyaa keena. marka xoolahaasa rabaa dhaktarkadoctore cudurka waxaa san sheegaya kolley waa fahantay madax xanuun xabad xanuun wax badanaa la socda calaamadahaye u sharax bal muxuu yahay cudurkan? waxaa la yihahdaa acromegaly ba la yihahda acromegaly acromegaliga la sheegaya acro haddaad maqasho waa faraha faraha waay megalina dheedheeraada weynaada daamankaasita weynaada madaxa weynaada qofkii dhir aan caadi ahayn yeesha. marka acromegaly baa la yihahda wuxuu ka socdaa maskaxda hoosteed wax ku jiro la yihaahdo maaragti glandula bilula la yihaahdo oo maaragti waa qanjir yaroo dhacaan sameeya. marka waxaa ku badan wax la yihahdo stn wax la dhaho waa hormoonka maaragti korsiimada hormoonka dadka koriya ayaa ku badan. lafihiibaa ka weynaanaya lafihiibaa ka weynaanaya. marka annaga yurub waxaan aqaanaa cudurkaas daawaa laga siinaya waa la joojinayaa inuuna saa u korin. haddii aan la siinin waxa waaye wixii xanuun badan madaxiibaa xanuunaya masax madaxa maaragti laftiibaa weynaanaysa gacnihiibaa xanuunaya lafihiibaa dheedheeraanaya waa weynaanaya casigii oo mataqaada lafihii intay dheeraadaan ay kala baxayaan marka waxbaa riixaya marka soo breshar xog leh ayuu yeelanaya.
marka acromegaly waxa waaye maaragtay waxa la yidhaahda growth hormone ayaa ku badan. Growth hormone waa hormoonka dadka koriya marka caruurta ayuu ku badan yahay. Markii aad gaarto 18-20 wuu joogsanayaa, kaas jirkaaga wuu ka joogsanayaa. Marka kii korayay maaragtay oo dadka korinayay ayaa ku badan, marka waa la daaweyn karaa. Waxaa jira takhaatiir oo khaas cudurkaas oo u leh takhasus u leh, aniga waa aqaanaa laakiin si fiican aan aqaanaa. Hormoonkaas haddii la siiyo oo joojinaya wuu ka harayaa, wuu ka joogsanayaa insha allahu. Waa tahay doctor, aad u mahadsan tahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii barnaamijka nagala qayb galay ee fursadda u helay, hadday tahay facebooka iyo telefoonada. waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadkii ay u suurtoobi weysay inaan su-aalahooda soo gudbinno, gaar ahaan dadka facebooka oo su-aalo badan noo soo qoray, iyo weliba telefoonada oo dad badan iyana ay suurtagal u noqon weysay waqtiga oo ciriiri aawadeed. waxaan rajaynayaa dhammaan dadkaas oo dhan in toddobaadyada soo socda ayagana ay markooda fursado u heli doonaan dhakhtarka. si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa doctor Cali Macow Aways oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo aada ugu takhasusay cudurrada guud, muddona ka shaqaynaya Yurub, haddana ku sugan magaalada Nairobi xaafadda Islii, halkaa uu isbitaal ka furay casri ah oo qalab casri ah uu yaallo. dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan gaar ahaan Kenya waxay la xiriiri karaan isbitaalka doctor Macow oo xaafadda Islii ku yaalla. doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. barnaamijkii waa naga intaa daawadayaal, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, maxamayar ayaa noo farsameynayay. intaan barnaamijkan lamada ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh,